مناسبه ده فرك بوغا برشاد ودنيتا اي جامعاده دلكو يسو قبن قابسي وزاره حريرك كوليشي يرمى دستور كالسومالي لان اي ده فركيدا او كلا قيب غلي مدحوينها سومالي لان يسدو كلا خمنه كميدا غلها وزيردا مدخكه كلا سوتي جامعاده كلا دوونه دلكا مدخده وسريسه وزاره وحبرشاد حريرك كوليشي يرمى دستورك يا مرتي شرف كلا او تيرا بدن وحانا مدشا لو شرحي مهمه اي غود اهم ببلشده رير سومالي لان لو فديدو ماده ودنيتا عمركي اوغو ريسه لا بري دونا ارديده كو جيرتا جامعاده دلكا ugu horeyn nagaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland mudane Jamaal Cabdi Muuso halkaasii ka hadlay ayaa si qoto dheer ugu warmay dadalka ay wasaarad ahaan u galeen sida ay buugan u soo saari lahaayeen waxaanu si gaar ah ugu mahadnaqay qoyaankii kala duwanaa ee talada iyo tusaalaha la garab joogay muddadii ay ku guday jireen qorista iyo diyaarinta buugan ku biir doona manhajka dalka buugani waa mid wax weyn ka bedeli doona saaxada waxbarashada dalka waa mid la doonayo inuu soo saaro arday ka dhisan wadaniyadda dawladnimada kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu urun keeni karo isla xisaabtanka daahfurnaanta xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dawlad wanaag wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane axmed maxamed diri toona iyo sidoo kale wasiirka xiriirka golayaasha yaramaha dastuurka soomaaliland mudane maxamed xaaji aadan ayaa si isku mid ah u sheegay in ay maadadan barashada wadaniyadu buuxin doonto kaalin muhiim u ahayd oo ka maqnay daayada waxbarashada soomaaliland isla markaana ay masuuliyiin ahaan xilweyn iska saaran sidii buugan u noqon lahaa mid taabagala maanta waxaynu ku wareejinaynaa xilkan madaxweynuhu ku wareejin doona wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu inay hirgeliyaan oo uu ka mid ahaado manhajka Soomaaliland ee waxbarashada maadada wadaniyadda Soomaaliland. Anagu qaybta aanu ku leenahay waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan arrimaha bulshada, dhammaan ciidamada qaranka, iyagana waxaan u samaynay center aanu ku qorayno dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda. Wadaniyaddu waa in muwaadinku garto oo guto waajibaadka iyo xuquuqda diintiisa, dalkiisa, iyo guud ahaanba dalkiisu ee guud ahaanba dalkiisu ku leeyahay. Talaabadan iminka waxay inoo sahlaysaa in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda muwaadinnimada, muslimnimada, oo anfici kara naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba. Talaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaaday, laakiin nin waloba caruurta gurigaaga amaad aabaha u tahay ama hooyada ama adeerka ama habaryarta waxaad maqashiisaa inuu wada kula fiican yeesto qof fiican yahay. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hor intii aanu daahfurin buugan barashada wadaniyadda waxa uu sharxay si qoto dheer uga warameyna macnaha ku duugan ereyga wadaniyad iyo sida uu iftiiminayo ee uu dhalinyarada u fahansiinayo xuquuqda lagu leeyahay xuquuqdooda gaarka. waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha hawsha weyn ee qabatay iyo aqoonyahankii ku beeriyey iyo aqoonyahanka maanta ka soo daba arrintan ka soo qayb galay wasaaradaha iyo jaamacadaha lagu wareejinayana fari maayo waxaa qabta. Laakiin waxaan ku codsanaynaa inay aad noogu dadaalaan inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagalaha u galaan in la dacsiyo gaar waxaan ku soconayo waxaan doonaa waa kala jaaday anu waxaan barano inaan ka gaadin odayaal daaday waqti badan joogay. Laakiin maanta intan waajibdiba sanalahay jiya odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hadan dabada yareena inay aqoontan qoraal ahaan inooga tagaan inay fahamsiyaan tii siyaasada xisbiyadu way socon waayeen. Xisbiyada kaaba qabiilada waa ay ku jiraan qabiilka duuliga dagaalo dhegaysan maa daadka sharciga raacaya xisbu dad buu baahan yahay. dadku waxay doonayaan baa soconaya waa ilaa tushic waa lagu yimanayaa waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doona xadan oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo rinkiisa guto haddaan diido codkii baa kaa tagaya ya qofna mar hadan waxaasoona yaa garab socda booyarkii professorkii dakhtarkii kii aad tuhiso ma baawda habeen oo dhan mushaarada ya ma tiri hadda waxa isbu waa qabaalad baa leeyahay qabaal baa xarun sayay labaatan jirki wiil iyo gabadh wuxuu soo ku dhex jiraa society-ga deetana isagu wuxuu arkaa inay siyaasad sax tahay afartan jir buu ku gaarayaa lixdan buu ku gaarayaa deetana waa geel kaaday ka dhaadhicinaysid sida meel uu gaari lahay
markay dhibaato ka aragnay in badan laga sheekeeyay laga sheekeeyay laakiin talaabo laga qaadi waayo waxa nala noqotay inaanu ku noqono dhaana dadka aan barro waxaan doonin iyo waxaan u dhigayaa dambeyntii waxa uu madaxweynuhu maadada wadaniyadda oo buug ahaan u daabacan ku wareejiyay madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo jaamacadaha dalka si ay u hirgeliyaan uguna daraan manhajka ardayda sida joogtada u qaadata maxamed somali star tv hargeysa